السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بابا آدي أدوان السلامية مقا عايقو واه أبشير تشيحكيل حالك نقا داوان استان واه تشانل كيغا أبشير تشيحكيل موقال كان مانتو حكو سابسين يهي همستر كومبات كومباني غلو دهو أو سؤال بدن ليغا سوي دي إلا شان سؤالو دبا حدا عن كسوقع توقو نمي همسنا سؤالي لي سوي دي أو ربينا حالكن عن كاكي جوابو انتانا موقال كان بلابو حكا عطيني فضلن إن حدي عاند هرو نولو سعنين إن سبسكريب سود هذي تشانل كا سوكل موقال كا أشير كريس سو غادو asxaabadan oo isticmaasha Hamster Kombat. Haddii markaa muqaalkiina guud galo oo inaan ka jawaabno su'aasha ugu horeysa oo ah Hamster Kombat muxuu yahay? Hamster Kombat waa company ee soo saaraya coin cryptocurrency ah. Coin kaasoo magaciisa la dhaho Hamster Kombat. Wali koonkooda markaas soo gaastay jeeda kamid soo listay gareenin, laakiin waxay shaaciyeen in isha sagaalada hadda ku jirno 26-keeda ay ka soo listay gareen doonaan ee gaastanjeeda ay kamid yihiin Binance. Marka kumbanigan intaanu soo listay green coin kooda wuxuu bixinay wax la dhaho airdrop. Su'aasha labaad haddaan u nimaadno oo ah qaabka la isku diwaangeliyo. Waxa la isku diwaangeliyaa maaha horta application la soo dagiyo oo sida Play Store App Store la soo dagiyo. Waxa muhiim ah number 1 ah inaad haysatid Telegram. Telegram-ka haddii aad haysatid waxa tagaysa markaas hadda TikTok naga daawanaysana TikTok profile-keeda ayuu yaalaa linkigu. TikTok waxa ku qoran Cheikh Gel. Haddii aad YouTube naga daawanaysana muqaalka hoostiisa ayuu linkigu yaalaa ee Hamster Kombat. Linkiga markaa taabtid wuxuu ku geynayaa page ay ku leeyihiin Telegram-ka oo calaamada blue-ga ay saaran tahay. Kadib halka waxaad ka sii dhahaysaa start, kadibna waxaad sii taabanaysaa play, kadibna wuxuu ku keenin doonaa halkan aan hadda taaganahay. Su'aasha labaad markaa waxay tahay qaabkee mining-ka loo sameynayo. Waxaa loo sameynayaa shaashadan aad sawirka yar yaalaan ee bakaylaha ah ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, lacagtaadu waxay kugu ururaysaa isla halkan waa points. Pointisadan markaa muhiim ahaan markaa saa u taabatid pointisadani muhiim ahaan pointisadaas waa in la wareejiyaa oo la geeyaa qaybtaas la dhaho profit per hour. Halka lacagta barta ku jirta ayaa ah lacagta hadhow la baxay. Okay, in advantage baa rajeynaya. Markaas lacagtan kanaqo markaas meeshan waxa ku qoran waa exchange waa lacagtan waa mining-ki waa halka laga mining gareynayo waa inta kan laba games. Marka waxa jirta iyadana marka saa u taabatid ba lix lix baa boodayso ma sidoo kale waxaa jirta lacagta iyada bartan taalla 4,000 iyo maxaan ku dhahay inay adiga markaa yartay baa laga yaabo halkani aada u yar tahay. Markaa markaa doonaysa inaad lacagtan kordhisatid oo markii halki minit ba ay kuusoo dhacdo 4,000 kadibna aad sidaa ku dhameysid waxaa taabanaysaa meeshan ku qoran tahay boost. Kadib waxaa sameynaysaa meeshan aniga 23 minit kadib ay iisoo wada buuxsamayaan halkan ba iisoo buuxsamaysaa 23 minit kadib. Meeshan bay soo buuxsamaysaa adiga markaa wuxuu ku dhahayaa halkan full taabo waa taabanaysaa kadibna waad iibsanaysaa kadibna meeshana way kuu kori doontaa ma fahanti. Kadibna imakaaniga haddaan isdhaho imika 4,000 dambe 5,000 fraud baa meesha saas la dhahayaa. Okay, waaniga dhameeyay hadda ma fahanti 5,000 fraud baan ku taabanayay. Haddii markaa halkan taabano waxaad arki doontaa in uu ii qorayo 22 minit kadib ay iisoo buuxsamaysaa 4,000 baad halkan ii imanaysa. Okay, markaa waxaan rabaa imika lacagtaydan inaan mining gareeyo oo xaggaan u wareejiyo. Okay, anigu mining anoon taabanayn ayuu mining ku ii socdaa maaragta anoon taabanayn buu mining ku ii socdaa. Markaas lacagta waa inaad halkaa gashataa si uu kugu mining gareeyo adoo hurda xataa uu lacag aad u samaysid. Markaa halkan miningkan baad tegaysaa. Miningkan markaa tagtid meelahan baad furfuraysaa. Markaa tusaale ahaan support team oo kale waxaa kaa go'aya intan waa taabanaysaa wataa marata haddana tan baa tegaysaa CEO-ga waa taabanaysaa mining-ka saas ku wadaysaa. Markaa saas ku wadaysaa ilaa ay lacagtaadu intii tegiso profit per hour. Okay, ana intu soo insha Allah aan wada taabanayaa tan taabo. Hadda marka aan ku noqono oo aragtid lacagtiidu waa tan soo yaraatay 8,000 oo ku dhameynaya. Wali waan wada qaybta mining-ka tagina hoos baan soconaynaa waan wada furfuray tan waa tan taabo waa inay dhammaataa si aad u aragtaan. Marka haddaan dib ugu noqono waxaan arkaynaa meesha inay sii risiro noqotay. Lacagtay maxay qabatay xagga 17,000 baa ii saaxila waana lacagta hadhow lala baxayo. Welibana waxay ii sameynaysaa 17,000 mining balaag anoon taabanayn shaashadda ayaa socotaa. Soo ma aragtaan meeshan balaaga ma aragtaan oo kaas intaan saa raba inaan idin ogeysiiyo maadaama dad badan ay igu xidhan yihiin linkigiina ay qaateen.
oo baalkani aanay fahansanayn. Marka hadduu baalkan wax lagu la baxayo wax la dhaho painacy baa lagu la baxayaa. Marka qofka soo bainisaga iska sameeyo insha Allah wuu na fudud yahay. YouTube-kana waad ka baari kartaa qaabka bainisa loo sameeyo waa inaad baasaboor Soomaali aad haysid. Amba adigu lahow amba saaxiibka ha lahaado hooyada ha lahaato walaalka ha lahaado walaasha ha lahaato saaxiibada gabadhaad la sheekaysanaysid daanyeerkaaga. Inahaasaan rabay inaan idin ogeysiiyo. Marka aad ma dhammaan timid salaamaya haddii aanad hore noola socodna fadlan subscribe channel-ka taabo muuqaalkana like taabo si uu gaadho meel dheer intaas waa dhaxal keliya tan kugu leeyahay.